السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نبدا وضيال ميل كاستو جوكتان واحد كسو دواتان ورك عربسيا نيوز قد بداد حلقان وركيغات كدا وان دونتان نوحا كامدا دولة ايتوبيو كادا شو جيدد سفر كامدا حوينة سومالي لان اي ادس آو ماسي مرايكان احو سو دوية دو دي بارلمان كا انجريسكا اي كساب سنيد قد يدد اقونسيغ سومالي لان madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden iyo xisbigiisa dimuqraadiga oo dhabar jab weyn kala kulmay aqalka sanadka ee waddankaasi hoggaamiyasha dalalka Ruushka iyo Iran oo taageero cusub oo isbaahaysi muujiyay sidoo kale warkayga waxaad ku daawan doontaan khabiir aan ah oo ka hadlay in Ethiopia ay qoysanaysay Somaliland iyo in kale daawadayaal kuwaas waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roo la warkeena kuwa iyo kuwa kale faafasan waxaad ku daawan doontaan warkeena fidsan imikiya hatanu ku soo dhawaada warkii ofitsan Dawladda Ethiopia ayaa ka hadashay safarkii uu madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi uu ku tagay dalkaasi afayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ethiopia Ambassador Dini Mufti oo maanta saxaafadda kula hadlay Addis Ababa ayaa sheegay safarka madaxweynaha Soomaaliland uu ku tagay Ethiopia uu la xiriiray in la sii xoojiyo xiriirka labada dal balse aanu salka ku haynin qorshe Ethiopia ku doonaysa inay Soomaaliland ictiraafto wuxuu sheegay in aanu jirin ajenda dawladda Ethiopia ka leedahay inay aqoonsato Soomaaliland sidaa daraaddeed aanu xiriirka Ethiopia la leedahay Soomaaliland aanu wax u dhimi doonin xiriirka Muqdisho iyo Addis Ababa xiriirka aanu la leenahay Soomaaliland ma khatar gelin doono xiriirka diblomaasiyadeed ee Ethiopia iyo Soomaaliya ayuu yiri Ambassador Dini Mufti waxaanu intaasi ku daray runtii arrinta Soomaaliya waa mid gudaha marka Ethiopia ma faragelin doonto haba yaraatee diblomaasi Mareykanka ayaa tallaabooyin muhiim ah ku tilmaamay dadaalada madaxweyne Muuse Bihi Cabdi iyo xukuumadiisu wadaan ee ay dawladaha caalamka kaga dhaadhicinayaan qadiyadda madaxbanaanida Soomaaliland safiirkii hore ee dawladda Mareykanka u qaabilsanaa gobolka Saaxil iyo gobolka harooyinka waaweyn ee Afrika Ambassador Peter Chefam oo si joogto ah wax uga qoraa arrimaha Soomaaliland ayaa qoraal uu ku baahiyay barta uu ku leeyahay Twitterka waxa uu kaga hadlay dadaaladii u dambeeyay ee Soomaaliland u sameysay ictiraaf raadinta waxaanu sheegay in dalalka dariska la ah Soomaaliland ay dan ugu jirto sida hadda Soomaaliland maadaama oo iyaga oo aan ula xisaabtamayn sida dawlad buuxda ay si fudud ula macaamili karaan way wanaagsan tahay illa arko madaxweyne Muuse Bihi iyo dawladda Soomaaliland inay si caalami ah u wadaan dadaalka ictiraaf raadinta ayuu yiri waxaanu intaas ku daray in aqoonsiga Soomaaliland looga baahan yahay dawladaha Mareykanka iyo Ingiriiska iyo kuwa la midka ah marka la eego siyaasadda dhabta ah sida hadda taagani aqoonsi la'aantu waxay faa'iido u tahay dalalka dariska la ah hargeysa in aan lagu xisaabtamin sida dawlad buuxda waxay keenaysaa in si fudud loola macaamilo Soomaaliland Ambassador Peter Chefam waxa uu sheegay oo uu farta ku fiiqay dawladaha looga baahan yahay inay aqoonsadaan Soomaaliland. Qoysiga Soomaaliland waxa uu u baahan yahay inuu ka yimaado Mareykanka, Ingiriiska iyo dalalka la midka ah, ayuu yiri. Todobaadkan baarlamaanka Ingiriiska ayaa qabtay dood ku saabsan qadiyadda ictiraaf raadinta Soomaaliland. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliland ayaa safar ku tagay dalka Ethiopia halkaasoo lagu soo dhaweeyay hammaamus sare iyadoo oo ay iska ag babbanayeen calamada jamhuuriyadda Soomaaliland iyo kan Ethiopia arintaasi oo muujinaysa in dawladda federaalka Ethiopia ixtiraamayso dawladnimada jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweynaha Iran Ibrahim Raisi iyo dhigiisa Ruushka Vladimir Putin ayaa muujiyay taageerada ay u hayaan kor u qaadista xidhiidhka laba geesoodka ah waxayna ka wada hadleen arrimaha gobolka iyo kuwa caalamiga ah inta lagu guda jiro kulankoodii ugu horreeyay ee shaqsiya Putin ayaa aqalka Kremlinka ku qaabilay Raisi oo la doortay bishii August taasoo qayb ka ahayd booqashadii labada maalmood ah oo uu Moskow ku tagay madaxweynaha Iran taasoo ahayd tii ugu horreysay tan iyo sanadkii 2017-kii Raisi ayaa u sheegay Putin in Iran aysan u arag wax shuruud ah ku xidheen horumarinta xiriirka Ruushka waxa uu sheegay inay muhiim tahay in xiriirka labada waddan la gaarsiiyo heer istaraatiiji ah oo kori doono oo kaliya kobcinta iskaashiga laba geesoodka ee Iran iyo Ruushku waxay horseedi doontaa horumarinta dhaqaalaha labada dal iyo kordhinta amniga gobolka iyo caalamka ayuu yiri madaxweynaha Iran Raisi waxa uu tilmaamay la dagaalanka argagixisada iyo dambiyada
abaabulan sida meelaha kale ee ay labadooduba iska kaashan karaan. Waxaana uu sheegay khibradooda guusha leh ee Suuriya, halkaas oo labada dhinacba ay ku taageereen madaxweynaha Suuriya Bashar al-Assad dagaalka, sidoo kalena ay ka hawlgali karaan Afghanistan. Ra'iisa ayaa yidhi isku dhufashada NATO ee magac kasta oo ka tirsan Kukas iyo bartamaha Aasiya waxay halis gelin doontaa danaha guud ee dalalka. Madaxa bannaan ayuu yidhi Ra'iisi, iyadoo Ruushka iyo Reer Galbeedku ay isku khilaafsan yihiin Ukraine, halkaasoo Ruushku uu ku hawlan yahay dhisma ciidan oo u dhow xuduudka. Sidoo kale waxaan ka soo horjeednay cunaqabataynta Mareykanka ee 4 sano ka hor, ayuu yidhi madaxweynaha. Xaaladaha gaarka ah ee maanta waxay u baahan yihiin iskaashi weyn oo u dhexeeya labadeenna dal oo ka dhan ah midnimada Mareykanka, ayuu xusay. Ra'iisi waxa kale oo uu sheegay in Iran ay ku wareejisay dhinaca Ruushka dokumentiyo ku saabsan heshiiska iskaashiga cusub. Heshiiskii hore ee waddamadan ayaa dhacay sannadkii hore, waxayna ku hawlanayeen sidii ay wax u hagaajin lahaayeen kahor inta uusan u dhaqaaqin Moscow. Ra'iisi waxa uu sheegay in safarkani uu calaamad u noqon karo meel isbeddel oo xidhiir laba geesood ah, isagu oo intaa ku daray in Iran iyo Ruushka ay ballaarin karaan xidhiidhka dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha, ganacsiga, amniga iyo arrimaha hawada. Khabiirka caanka ah ee Sajid Nadiim, oo xeeldheere ku takhasusay falanqaynta arrimaha siyaasadda, juquraafiyadaha iyo khilaafaadka caalamiga ah, ayaa si qoto dheer u sharaxay ahmiyadda uu Soomaaliland u leeyahay socdaalka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee dalka Itoobiya, kaasoo ku tilmaamay fursad dahabiya. Sajid Nadiim, oo ah khabiir u dhashay dalka Baakistaan, ayaa warbixintiisa ciwaan uga dhigay Itoobiya miyay aqoonsanaysaa Soomaaliland? Waxaanu tilmaamay in Soomaaliland ay tahay boqcad istaraatiiji ah oo ku taala marinbiyood ay sanad walba iskaga gudbaan 10,000 oo maraakiib ganacsiga. Khabiirku waxa uu warbixintiisa ku sheegay in booqashada madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay muhiimad weyn u leedahay qadiyadda ictiraaf raadinta Jamhuuriyadda Soomaaliland, iyadoo waddanka Itoobiya oo ah dal aan bad lahayn uu si weyn isha ugu haya dekadaha Soomaaliland. Waxaana dhowaan xadhigga laga jaray dekadda cusub ee Berbera, taas oo noqon karta xudunta dhaqdhaqaaqa ganacsi ee gobolka Geeska Afrika. Waxaana dowladda Itoobiya ay waqtigan danaynaysaa isticmaalka dekadaasi. Sajid Nadiim, oo arrimaha si falanqaynayaana, waxa uu ku bilaabay warbixintiisa sidan: Itoobiya ma aqoonsanaysaa Soomaaliland? Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa 3 toddobaadkan socdaal shaqo ku tagay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Booqashada uu ku tagay dalka Itoobiya ayaa salka ku haysay casuumad rasmi ah oo uu ka helay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed. Soomaaliland waa dal iskii ugu dhawaaqay madaxbanaanidiisa oo ku yaala Geeska Afrika. Soomaaliya waxay ku andacoonaysaa inay Soomaaliland ay ka tirsan tahay Soomaaliya. Dalka ilaa hadda ma jiro wax aqoonsi ah oo ay ka heshay quwadaha adduunka. Soomaaliland waxay dhacdaa xeebta koonfureed ee gacanka cadmid, waxa waqooyi galbeed ka xiga Jabuuti, koonfuriga galbeedna Itoobiya iyo Soomaaliya oo bari ka xigta. Halka Soomaaliland ku taala waa mid istaraatiiji ah, iyadoo 10,000 oo maraakiib ganacsi ah ay maraan gacanka cadmee sanad walba. Booqashada madaxweynaha Soomaaliland ayaa ah mid muhiimad u leh labada dal. Soomaaliland waxay ku jirtaa ictiraaf raadin Itoobiya oo ah dal aan bad lahayn, waxay isha ku haysaa dekadaha Soomaaliland. Itoobiya waxay inta badan ku tiirsan tahay dekadaha ay jaarka yihiin ee Jabuuti, dhaqdhaqaaqeeda wax soo dejinta iyo dhoofinta. Soomaaliland ayaa xadhigga ka jartay dekadda cusub ee Berbera oo la dhisay, taas oo noqon karta xudunta dhaqdhaqaaqa ganacsiga gobolka. Itoobiya waxay dareenaysaa isticmaalka dekadaha Soomaaliland. Madaxweyne Joe Biden iyo xisbigiisa Dimuqraadiga ayaa 4 dhabar jab weyn kala kulmay aqalka sanadka Mareykanka kadib markii xisbiga Jamhuuriga ay hor istaageen sharciga ilaalinta xuquuqda codbixinta, kaas oo ay muddo sanad ah u ololeynayeen. Dimuqraadiyiinta ayaa diyaar u ahaa inay isla markiiba u codeeyaan isbeddel lagu sameeyo mid ka mid ah xeerarka sanadka si ay uga gudbaan habraaca filibusterka, oo ay u arkaan inuu caqabad ku yahay hindisahooda si ay uga ansixiyaan aqlabiyad fudud sharciga ilaalinta xuquuqda codbixinta. Laakiin beddelka sharcigan ayaa sidoo kale ku dhammaaday guuldarro, maadaama Biden uu awoodi waayey inuu ku qanciyo 2 senator oo xisbigiisa ah. Hogaamiyaha aqlabiyadda sanadka Chuck Schumer, oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga, ayaa isku dayay inuu dib u habeeyo qaanuunka filibusterka, isagoo hoos uga dhigay tirada ansixinta xeerkan 50 cod
oo markii hore ahayd 60 cod laakiin Kristen Sinema oo laga soo doortay gobolka Arizona iyo John Manchin oo isna laga soo doortay gobolka West Virginia ayaa diiday inay la saftaan xisbigooda Demokraatiga ayna beddelaan habraaca sanadka taas oo jamhuuriga fursad u siisay inay si fudud u laalaan hindisahani labadan senator ayaa sheegay inay taageersan yihiin sharciga laakiin aysan diyaar u ahayn wax ka beddelka xeerarka sanadka madaxweyne Biden ayaa bayaan u soo saaray kadib guuldaradan ku yiri maamulkaygu weligii ma joojin doono dagaalka ilaa inta la hubinayo xaqa codbixinta wax kasto ay nagu qaadato aqalka sanadka oo ka kooban 100 xildhibaan ayaa hadda u kala qaybsan 50-50 walow dimuqraadiyiintu ay leeyihiin aqlabiyadda ciriiriga ah maadaama madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka Kamala Harris ay leedahay codka jabinta barbardhaca sharciga xurriyadda codbixinta oo ay dimuqraadiyiintu ugu magac dareen xeerka John R. Lewis wuxuu maalinta doorashada ka dhigi lahaa fasax qaran wuxuuna muhiim ugu ahaa doorashada soo socota ee dabayaaqada sanadkan ee loo yaqaano midterm taas oo dimuqraadiyiintu ku rajaynayaan yihiin inay ku guuleystaan aqlabiyadda labada aqal dadka u dooda xuquuqda codbixinta ayaa ka digay in gobollada uu jamhuurigu hoggaamiyo ee dalka oo dhan ay soo saarayaan sharciyad dadka madowga ah ku adkaynaya doorashada iyada oo gobollada qaarkood ay soo yareynayaan goobaha codbixinta isla markaana ay dalbanayaan aqoonsi codbixiyaasha oo dheeri ah daawadayaal qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilatimanteena wareed intan warkan warkixiyo kulmi doono waxaan kaga tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatuh.